waxa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyay injineer Ibrahim Haaji Cabdi Cilmi oo kamid ah siyaasiyiinta ku abtirsada xisbiga kulmiye waxa masuulkaasi sare dalka ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye wasiiro ka tirsan xukuumadda xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale golaha wakiilada gudoomiyaha gobolka Togdheer haween iyo dhalinyaro ku labisan astaanta xisbiga kulmiye oo masuulkaasi sare ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa masuulkaasi sare oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibadiisa badi masuuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye oo masuulkaasi soo dhaweeyay oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay oo uga mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ee ay u sameeyeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi kulmiye iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye oo ku soo dhaweeyay garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Ciigaal International Airport isagoo uga mahadnaqaya shacab weynaha iyo sidoo kale mas'uuliyiintaasi xisbiga kulmiye ayaa waxa uu yiri Thank you.
حمسة شام حسين وو ستار تي في هرقيسا.